waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada xuraansiga wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta City xarunteeda dhexe ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkii Shabeelle. Bahmishkaha dowro baraale ka noqda waxaa idin la socodsii doona anagoo kale Zakariya Cusmaan Cabdi, Zeke Soomaali Sagal, Xasan Maxamed Sagal Siman. Qodobada ugu darkaroonna waxaa ka mid ah: warmurtiyeed laga soo saaray shirkii ugu socday tirnada ifisiyooni madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir; howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo laga sameeyey magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Midow; saddex ruux ku eedeysana dilal ka dhacay gobolka Gedo oo maxkamadda ciidamada qalabkii saddex xukuntay; gaadiidleyda magaalada Jowhar oo codsi u dirsaday maamulka heer Shabeelle; fiisha taraafika oo ay ka bilowdeen howlo dib loogu dayactirayo; hobollada Waaberi oo ka tacsiyey geerida ku timid Abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugule Sooraan; iyo imtixaanka fasalka sideedaad gobolka Banaadir oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida. Ku soo dhawaada isaga iyo Fidsan. Qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan, warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirka maalmihii dambe ka socday magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey madaxda qaranka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Warmurtiyeedka ayaa waxaa akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warbaahinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al-Cadaala munaasabad ka dhacaysay magaalada Muqdisho oo shirkaasi lagu soo xirayey. Qodobka koowaad, dhammaystirka dastuurka federaalka ah. Faahfaahintiisu waxay tahay in heshiis laga gaaro guddiga dib u eegista iyo geedi socodka dhammaystirka dib u eegista dastuurka, in la dhammaystiro qodobada farsamo ee ku xusan u dhiman arrimaha dastuurka, in heshiis laga gaaro qodobada siyaasiga ah ee lagu muransan yahay sida awoodaha iyo wada shaqaynta heerarka dowladda, qaybsiga khayraadka dalka, nidaamka cadaaladda iyo ilaalinta dastuurka. Waqtiyadu way kala duwan yihiin, laakiin laba sano gudahood ayuu isaga oo dhan ku go'an yahay. Kaasi marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dhammaystirka hannaanka dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga dalka. In heshiis wadajir ah laga gaaro qaabka loo dhisayo ciidamada qaranka Soomaaliya, dib u eegisna lagu sameeyo heshiisyadii hore ee amniga. In dib loo qaabeeyo dhismaha ciidamada qaranka, qalabeeyo loona diyaariyo inay la wareegaan mas-uuliyadda amniga qaranka. Xoreynta iyo in dalka laga saaro kooxaha argagixisada ah. Kaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa qadiyadda arrimaha Somaliland. In dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay heshiis ka gaaraan hannaanka wada shaqayneed, waa hannaanka wadahadalka arrimaha Somaliland. In lagu gudagalo wadahadallada Somaliland laguna dhammaystiro ilaa bisha Ogosto 2022. Qodobka afraad, maqaamka caasimadda Soomaaliya. In hay-adaha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay heshiis midaysan ka gaaraan maqaamka caasimadda dalka. Dib u heshiisiinta. In dib u habayn lagu sameeyo guddiga dib u heshiisiinta qaranka, in la diyaariyo qorshe qaran oo dib u heshiisiineed, iyo in la hirgeliyo barnaamijkaas qaran ee la diyaarin doono insha Allah. Qodobka lixaad, deeqaha iyo deyn cafinta. In laga heshiiyo qaybsiga deeqaha iyo tubta deyn cafinta Soomaaliya. Todobo, hirgelinta doorashada hal qof iyo hal cod. In dib loo eego heshiisna laga gaaro dhammaan shuruucda guddiyada iyo siyaasadaha hirgelinta doorashada qof iyo cod. In la dhammaystiro geedi socodka qabsoomidda doorashada xisbiyada, tirakoobka, xuduudaynta dhaqaalaha iyo agabka. Hawshaasna waa in lagu qabtaa ugu dambeyn 2023. Warmurtiyeedkan waxaa saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waa mahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Al-Cadaala
oo ka warbixinayay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka. Magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa howlgal amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen ciidamo ka socda maamulada Puntland iyo Galmudug. Warbixintan Sahre Wadani ayaa faahfaahinaysa. Taliyaha qaybta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug Gaanshaale Dhexe Qaasin Shirdoon Cali ayaa ka warbixiyay howlgalo ciidamada dowladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa booliiska ay ka sameeyeen magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgalkan ciidamada ay sameeyeen ayaa ahaa kuwa lagu xaqiijinayo amniga, waxaana iska kaashaday howlgalka ciidamo ka kala socda maamulka Puntland iyo Galmudug oo garab ka helaya ciidamada danab ee dowladda Soomaaliya. Waxaa inta uu socday lagu soo qabtay ku dhawaad 60 ruux oo ciidamadu baaritaano kala duwan ay ku sameeyeen. Taliye Qaasin Shirdoon Cali ayaa sheegay in howlgalka uu u dhacay si nabad ah, waqti dheerna uu qaatay, laguna xaqiijinayo amniga guud ee magaalada, isagoo dhinaca kale tilmaamay in ay wadayaan howlgalka inta ay ka suulinayaan maandooriyaha, waxa uuna bulshada ka dalbaday in ciidamada amniga ay la shaqeeyaan. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Howlgalkii xalay aan ka galnay magaalada Galkacyo wuxuu u dhacay si fiican oo sidaan ugu talagalnay. Howlgalkaas waxaa ka wada qayb qaadanayay ciidamada kala duwan ee Puntland iyo ciidamada Galmudug sida ciidanka booliiska iyo danab. Marka howlgal waqti dheer qaatay buu ahaa, sida aan u qorsheynay buu u dhacay. Marka alxamdulillah aad baan ku guuleysanay howlgalkaas inaan dad badan waan kusoo qabanay. Marka baaristiina way socotaa oo dadkii weli lama kala saarin. Howlgalka wuxuu ku saabsanaa amniga magaalada Galkacyo dhinac kastoo ay tahayo. Amniga wax kasta oo amniga wax u dhibaya, culayskuna halkaas u badnaa, dhinaca argagixisada u badnaa in wax u dhumaalaysana in magaalada laga qabto. Amniga guudna baa la sugayay, qaasade maba noo qoran in la daayo. Mar kastaba wadaynaa, inta aan mar kastaba inaan wadna rabnaa kaas ma joojinayno. Weligay inaan ka suulino maandooriyaha iyo daraagiska ma joojinayno howlgalkiisa. Kaas waxaan leeyahay, amniga halaga shaqeeyo, ciidamada garab hal la siiyo, ciidamada amniga garab hal la siiyo. Amniga wuxuu dan u yahay magaalada, wuxuu dan u yahay ummadda oo dhan buu dan u yahay. Marka dhinac kasta ay tahayba dadka waana iska kaashadaan amniga dadka Galkacyo. Sahra Cabdi Xuseen, warbaahinta City. Sahra Cabdi Xuseen, Sahra Wadani, warbaahinta City, Jawhar. Mahadsanid Sahra. Eedaysanayaal 3 ruux ah ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay xukuno kala duwan. 2 ka mid ah ayaa lagu xukumay dil toogasho, halka midka kale lagu xukumay in uu bixiyo 100 halaad oo geel ah. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Cumar Guuxa inoo soo koobo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xukuno kala duwan waxay ku riday 3 eedaysane oo loo haysto dilal kala duwan oo ka dhacay degmada Beled Xaabo ee gobolka Gedo. Mid ka mid ah 3 eedaysane ayay maxkamaddu ku xukuntay in uu bixiyo 100 halaad oo geel ah oo ah Magta Saadam Diiriye oo lagu dilay gudaha degmada Beled Xaabo ee gobolka Gedo, halka 2 kalena maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho. Waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqay Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulla Aadan, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72-aad. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeeraalaha ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178 suuratu Al-Baqara qodobka 444 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhageysatay dambi baarihii dacwadda iyo markhaatiga xafiiska xeer ilaalinta horkeenay maxkamadda horteeda, mid midna u dhuuxay marag furkooda. Markay aragtay dhibanayaashii dhibka loo geystay isla markaana dhageysatay dhibkooda, markay aragtay sawirka marxuumka iyo xaashida dhakhtarka ee caddeynta dhimashada marxuumka iyo xaashiyaha dhakhtarka ee caddeymaha dhaawac muujinta dhibanayaasha, markay aragtay dembi muujintii falka lagu geystay oo ah qori AK-47 ah iyo fooqyadii rasaasta ee dembiga lagu geystay, markay dhageysatay doodii u dhexaysay xeeraalaha ciidamada qalabka sida iyo qareenkii difaacayay eedaysanaha sare ku xusan, sidaas darteed maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedaysane dable booliis 26441 Axmed Xuseen Cumar Maxamed Indhooy
oo yahay dambiyeela galay dambiga lagu soo eedeeyay waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Farxaan Xasan Mahad laba in uu bixiyay magta dhaawacii uu u geystay dhibanayaasha kala ah Xabiibo Ibraahim Cali iyo Faarax Maxamed Nuur cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamaddu waxa u furan raacfaan ujeedada xukun maxkamadeed maalinta ay taariikhdu ahayd 24 bisha shanaad 2021 maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fariisatay daacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dabli xoog 37042 Cabdiqaadir Faarax dhaqana Cabdulle loo yaqaan Nuune 32 jir ah Inaas Saxan Faarax Galaal ku dhashay Xamar ka tirsan ururka koowaad ee guutada 10aad qaybta 43aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kaas oo xafiiska xeeralinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay in uu dil kas ah u geystay marxuum Mawlid Baashi Cumar taariikhdu markay ahayd 16/3/2021 dilkaas oo ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gado dood dheer kadib maxkamaddu markay aragtay eedii uu soo gudbiyay xeeralaha ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayada 178 suuratu al-baqara qodobka 404 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed markay aragtay qiraalkii eedaysanaha uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida markay dhageysatay dambi baarihi daacwada iyo marqaatiyaashii xafiiska xal ilaalinta horkeena maxkamadda horteeda mid midna u dhuuxay marag furkooda markay aragtay sawirka marxuumka iyo xaashida dhaqtarka ee cadeymaha dhimashada marxuumka markay aragtay dambi muujintii falka lagu geystay oo ah qori AK-47 ah markay dhageysatay doodii u dhaxaysay xeeraliyaha iyo qareenkii difaaca ee eedaysanaha sare ku xusan sidaas darteed maxkamad darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxa uu cadaatay in eedaysanaha dabli xoog 37042 Cabdiqaadir Faarax dhaqana Cabdulle loo yaqaan Nuune uu yahay dambiyeela galay dambiga lagu soo eedeeyay waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mawlid Baashi Cumar cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamaddu waxa uu furan raacfaan wa billahi tawfiiq Cumar Guxur Baynta City Jowhar aad aad u mahadsantahay Guux magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ku soo badanayay gaadiidka loo yaqaan mooto bajaajka waxaana codsi ay u dirsadeen maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan degmada Jowhar warbixin umuurtaasi ku saabsan Mahad Muuse Mahdi Mahad Arkay ayaanu si faahfaahinaya wadayaasha gaadiidka loo yaqaan bajaajka ee ka howlgala magaalada Jowhar caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dalbaday in loo dhiso wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada iyo kuwa ka baxa kadib fatahaadii uu sameeyay hubiga Shabeelle ee hareereysay magaalada wadooyinkan mararka qaarkood oo roobab ka da'aan ay biyo fadhiistaan qaybo ka mid ah taasi oo keenta in ay marin u noqoto qaar ka mid ah darwalada bajaajka ka heeya oo u waramay warbaahinta City ayaa sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan marista wadooyinka qaar waxaana ay sheegeen in laga qaado canshuuraad maamulka gobolka kan degmada iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan maamulkan Hirshabeelle ayay ka dalbadeen in wax ay ka qabtaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar haddaba kasto xilliga roobada oo suuqa qarkood meelaha qarkood aan laga gali karin rakaabkii la wado xal qofood oo yahay oo wax lagu orday waa 5,000 shandii kun oo dhan canshuur laga sii rabo ee wadada sii burbursanta waa un dhibaato marka maamulka waxaan ka codsanaynaa inay wadooyinka naga dayactiraan wallahi hadda meel u baxna ma waleba waayo wadooyinka banaanka tuma jirin horti banaanka hadda meel la aado ma laba waayo suuqan joogay oo dadka badan lama dhaafi karo ilaa bulsho iyadoo sida ay sii tahay wadooyinka dib lagu sii qabo carication ay tahay ase lama qofad marka soo foosho waxa la rabaa in la sii socdo waxaaqabado kale kulanta meeja jira badan qof waa adoo 5,000 qof wixii ku dhiibay waxa haysta 3,000 waa un dhibaato marka waana iska qadiyay inuu qof faas ilaan 5,000 ilaa 3,000 dad isku darjiid kuna ku socota gaarina shaqo ku qasaarisa marka nooma qaybsanta aniga shaqalkii birtay uma qaybsanta dib badan baa ka jira marka ilaa 100 marka badan cabash waa dirni tamaamulka kan degmada in xilliga daroobeedka kale wadooyinka aad u burbursan yihiin wax ma arkino mataan wax ka qabanayna ma lahan xilliga roobaadka shatigana maa maamulka codsi aan u dirinaa kan sare iyo kan dhexebo inay wadada wax ka qabtaan adduunya lama joogaayo inay ilaa laga cabsado xoolaha la qaada inay ahaadaan mid xalaal ah
maamulka koo iyo kun jir waxaan u sheegaynaa in waxna qabtaan magan wadadan burbursan mahad muuse mahdi mahad arki warbaahinta city magaalada johor mahasanid mahad arki general bashir geedi oo ah taliyaha ciidamada traffic-ka Soomaaliyeed ayaa sheegay in la bilaabay barnaamijka dib loogu soo celinayo quruxda gaadiidka warbixin umurtaasi ku saabsan waxa muqdisho ku soo dirtay shamis abdi geedi taliska ciidanka ilaalada wadooyinka iyo taraafikada dalka ayaa xarunta fiisha taraafika ee magaalada muqdisho waxa ay ka sameeyeen barnaamij isxilqaan ah kaasi oo taliyaha iyo ciidankiisa ay ku daad gureynayeen qalfoofta gawaari ku baabacay gudaha fiisha taraafika iyo qashin kale oo ka dhashay waxaana howlgalka hagaajinta markii ay soo idlaatay taliyaha ciidanka taraafikada iyo ilaalada wadooyinka waa jeneraal bashiir geedi uu sheegay in dadka iska leh gaadiidka ku haray goobta ee u yaala ganaaxa ay soo doontaan gawaaridooda waxaan bilownay shalay iyo maantay iyo daraad xarada fiish taraafiko shaqooyin aan isleeyahay waa muhiim oo in shaqooyinka laga bilaabayay tahay oo ku saabsan xerada gudaheeda xeradaas oo ah xero runtii qadiimi oo facweyn haddana aan isleeyahay waxay u baahan tahay in bilicdeedii la soo celiyo dibadis ballaarna lagu sameeyo sida ii muuqata meeshan waxaa yaala qashin aad u tiro badan oo qashin iska dabeecihi oo gacmaha bini-aadanka ku abuurmay iyo qashin gawaarida sheerarka soo galay oo meeshan isku rasaysan gawaaridaas oo ilaa 2000 iyo 6 ilaa maantay gaariga la keenaba meeshii la dhigay markii laga reebo kuwa kiiskooda u dhammaaday meeshii la dhigay oo yaallo yacni muddo ka badan 15 sano ayaa meeshan baabuur shirar galay lagu qubayay iyaduna waxay ku haysaa xerada culays aad u tiro badan waxaan ka shaqaynaa haddii ilaahay subxaana watacaala oo ogolaado anagoo la kaashanayna guddoomiyaha gobolka banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo wasaaradda gaadiidka in loo helo gaadiidkaas meel lagu xanaaneeyo sidaas oo kale waxaan ka codsanaynaa dadka iska leh gaadiidka meeshan yaalla shilalka galay ee ku soo noqon waayay gaadiidkoodii ama faldembiyada ay og yihiin ha la carareen ama siyaabo kale ha uga maqnaadeen inay yimaadaan fiish taraafiko si gaadiidkooda broseska loo marsiiyo waajibaadkanana uga gudubno fiisha taraafika oo ah xarunta ciidanka taraafikada iyo ilaalada wadooyinka dalka waxaa yaala gawaari aad u farabadan kuwaasi oo dadkii lahaa aysan dib ugu soo laaban ka gadaal shilal iyo dembiyo la xiriira canshuur iyo liisin oo ay galeen shamis cabdigeedi warbaahinta city muqdisho aad aad u mahadsan tahay shamis abwaan fanaan marna jila oo lagu magacaabo ibraahim ismaaciil sugule sooraan oo ku geeriyooday magaalada burco ayaa waxaa ka tacsiyey hobolada waabari oo kulan ku yeeshay muqdisho warbixintan cumar yuusuf maxamed cumar guux ayaanu sii faahfaahinaya fanaaniinta hobolada waabari oo magaalada caasimada ah ee muqdisho kulan ku yeeshay ayaa tacsi u diray eelada allaha u naxariistay jilaagii caanka ahaa ee lagu magacaabayay ibraahim ismaaciil sugule oo ku magac dheeraa sooraan oo ku geeriyooday magaalada burco ee somalilan waxaana ay eebbe uga baryeen inuu jannadii firdowsi ka waraabiyo samir iyo iimaanna uu ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday olinta waa ilaahay inuu samir ka siiyo iyo inta fanaaniin soomaaliyeed oo idilo dunida dacaladeeda ku kala nool waxaanu leenahay samir iyo iimaan ummaddu soomaaliyeed meel kasto ay joogto ma lahan xuduud fanku male deegaan male cid gaar u leh ma jirto fanaankaas ka baxay ummadda soomaaliyeed dhammaantood waxaanu leenahay samir iyo iimaan allah ka siiyo ilaahay waxaan u weydiinaynaa naxariis maanta ducuu inooga baahan yahay dadka soomaaliyeed daafaca caalamka meel walbay ka joogaan sooraan maanta qof loo sheegaya kuma jiro waxaan u weydiinayaa dadka soomaaliyeed inay u soo duceeyaan ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii
وكبحينا وحلي سمري ما صادق الله إنك سيو وحن فيني أبو صورنا وكبحين الفنك كلية أو كبحي وما تصور مالي أما أنت صور مالك هذا شغل إن لله وإنا إليه راجعون هل كساك وحن سكونني كوحدي وبري ماذا حديدي إيوه بهذا ورفاف انت تيم كالصعدة إنا نؤتعسينه إلى هاي هون حريسته إبراهيم إسماعيل سقوله ولو يقين صوران وحوها نين سوال با قيب كستا أوفنك نين أقوان أوله صوران أيا أها أبوان فنان يوجلا عان كاها جيغا صومالي دا أي دكتوبي isagoona keenay riwaayado xiiso gooni ah u lahaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan Umar Guxurbaynta City Jowhar mahasanid Umar Guux halkaan naga daawanaysan aad naga maqleysan waa Warbaahinta City waxaadna maqleysan aadna daawanaysan barnaamijka qoraasiga wararka Soomaalida maamulka gobolka Banaadir ayaa soo xiray imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka 8aad ee shahaadiga warbixin umurtaasi ku saabsan waxa Muqdisho ugu soo diray Cabdi Shakur Alaale waxaa maanta si rasmi ah u soo xirmay imtixaanka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir oo muddo 7 maalmood ah ay u fadhiyeen ardayda agaasimaha guud ee waxbarashada maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Umar Sheikh ayaa ka hor xiritaanka imtixaanka booday qaar ka mid ah ardaydii imtixaanka u fadhiyay oo maanta soo gabagabeeyay Cabdiraxmaan Umar Sheikh Nur agaasimaha guud ee waxbarashada maamulka gobolka Banaadir ayaa ka sheekeyay tirada ardayda imtixaanka u fariisatay kuwa aan soo haadirin iyo guud ahaan sidii imtixaanku u dhacay sanduuqsiyadkan sidii hore aan u sheegay imtixaanka waxa gashay 6,688 arday ayaa imtixaan gashay waxaan rajaynayaa 6 ardaydaas oo dhan inta hadda aan maqlayno ama xarumaha naga soo gaaraya nambarka ardayda maqan aad u yar yahay oo imtixaanka soo haadirin waxaan rajaynayaa inuu sanadka hore ka fiicnaado nambarka imtixaanka gashay ee si saxda u gashay inay dhammaystiran nambar tiro badan noqdo nambarka imtixaanka baaqdana uu yaraado annaga waxaan ku talagalnay oo sameynay qorsheheyni hore ku darnay kana shaqeynay ka xaqiijinayna in arday Soomaaliyeed ee fasalka 8aad dhigta inuu imtixaan waayin maadaama gobolka Banaadir gaar ahaan agaasimka waxbarashada qaybta waxbarashada ee mas'uulka ka ah waxbarashada inuu si waayin waxaan ka shaqeynay dadkii baahiyaha gaarka qaba inay imtixaankii ka qayb galaan waxaa ka qayb galay 28 qof oo baahiyaha gaarka dadkii qaba ah 13 oo ah dadka indhahala iyo 15 oo ah ardayda dhagahala intooda imtixaanka ka qayb galeen gaar ahaan ardayda indhahala imtixaankooda waxaa loogu diyaariyay farta iyo qalin loo yaqaan farta fareelka oo ay taabanayaan waxa ay qanaan lagu diyaariyay waxa rajaynaya inay ayana ku leeystaan qaar ka mid ah ardaydii imtixaankan galay ayaa la hadlay warbaahinta City maanta waxaan u soo gudbay imtixaankii oo dawladda maanta waxaan galnay maadada xisaabta ee Soomaaliya Allah maad iska leh magacaygu waa Yunus Xasan Axmed macalin kana socda iskuulka Harun Rashid Primary Secondary School gaar ahaan degmada Yaqshid wallahi dareenkayga maanta aad iyo aad buu yaani umso kubi kari dareenki aad baan u qanacsanahay inkastoo imtixaanka noo bilaawday shahaadiga dugsiga dhexe maadaama noo bilaawday imtixaankii 8aad ismaanta isniinta noo soo gabagabay maalinta qamista ah ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa ta'aala oo imtixaanka noogu dhameeyay si nabad iyo farxad ay ku jirto wallahi waxaa dhigtaa iskuulka Harun Rashid degmada Yaqshid waxaan maanta galinay maadooyinka xisaabta iyo Soomaaliga labada maadana waa aad iyo aad u fududayn maanta dareenkayga lama soo koobi karo farxad alxamdulillah waa markii labaad ee maamulka gobolka Banaadir uu qaadayo mas'uuliyadda imtixaanka ardayda gobolka Banaadir kuwaas oo horey gacanta ay ugu haysay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdishakuur Arhaale Jibriil warbaahinta City Muqdisho aad aad u mahadsan tahay Cabdishakuur guud ahaan badawadayaal xuraansiga wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta City xarunteeda dhexe ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle waa inaga intaa
barnaamijka waxaa idin la socodsiinaya duwaawada ka baxaya anigoo zakariya cusmaan cabdi zakilof iyo sagal xasan maxamed sagal siman. Dhanka kaamiradu waa yuusuf abubakar ibraahim, dhanka farsamada waa cumar yuusuf maxamed. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisxiga waa bahdii si tiyo idin leh sidaa i nabadgelyo.